saddexdii bilood ee u dambeeyey wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolojiyadda Soomaaliland ayaa dadaal dheeriya ku bixisay samaynta barnaamijka e-governmentiga jamhuuriyadda Soomaaliland, kaas oo sahlaya in si fudud xogta dowladda looga helo mareegaha internetka. Kulanka bandhigga wejiga koowaad ee e-governmentiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale kulanka ka soo qayb galay dhammaan agaasimayaasha guud iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha ICT-ga ee laamaha dowladda. Kulankan oo lagu soo bandhigay mareegaha casriga ah oo midaysan, isla markaasina la jaanqaadaya horumarka tignoolajiyadda ee dunida, oo ay wasaaraddu samaysay in ka badan 5-10 hay'adood oo ka mid a laamaha dowladda, ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland, Dr. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi. Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Soomaaliland, waxaana ay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen e-governmentiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Muhiimadda ay leedahay web online processku jamhuuriyadda Soomaaliland bay dul istaagi doonaa. Web processku waa in se labada soconno la publish gareeyo xog dhammaan wixii ay dowladdu la wadaagi lahayd citizenskeeda, xogtaasoo noqon karta sharuucdii, regulationskii, policyadii, budgetskii, serviceskii kale dowladdu siinaysay dhammaan bulshadeeda, inay dowladdu inaynu standard u sameyno dhammaan bortalada. Waxa mainu ah saynu horeba sheegnay, maadaama uu yahay bortalku gateway-ga ugu horeeya laga soo gelayo, inuu waxa mainu ah inuu noqdo, inuu yeesho hal uniform oo lagu wada garan karo. Ujeedada inuu socda waxa weeyaan si loo helo tabanimo casriya oo transparansiya la jaanqaadaysa tignolojiga iyo caalamka, inaynu sidii dunida ugu guurtay uga guurno manaba governmentigii, inagoo tegi doona e-government ama electronic government. Marka waxay taasi noo fudaydinaysaa in isxisaabtankii fiicnaado adeegii bulshada ay nibaa inaynu bulshada guryihii ugu keenno amba aan soo dhawayn. Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Soomaaliland, injineer Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana uu sharaxaad dheeriya ka bixiyey arrintani. Wasaaraddu miin oo waa kala duwanaan karaa, waayo serviceskeedii baa kala duwan, laakiin isaga guud way ka kooban yihiin.
marka xogaha hay'adaha dawladda laga doonayo qaarna waa shaqadamid qaarna waa lagu kala duwanaanaya wuxuu baan ku idinla wadaagi doonaa waxay u baahanay si ay ku dhammaystirno wasaaradihii harsanaa iyo hay-adihii harsanaa iyo xog dhammaystiran loo geliyo si officialina markaa aynu launch garayno boortan guud hay-adaha iyo wasaaradaha saddexda wasaaradood marka laga reebo oo iyaga laftigooduna wixii xog ee dheeraada ay noo soo gufin doonaan maxaynu u baahan nahay si aynu u sii dhammaystirno waa daatadii marka waxaynu u baahannay waa hogelintii weeye disaynkii baa inoo dhammaaday marka xogtii la gelinayay ayaa inoo marka xogtii u baahannay waxaa ka mid ah wasaaradda saddexdii wasaaradood iyo hay-adihii waa arkayseen min looga ururaya wuxuu ahaa aboodaas institutionka hadduu wasaaradda iyo hadduu hay-ad yahay warbixintii xogtii gaabnayd ee laga warbixinayay oo runtii u kala bixi doona waxaa kaloo sida wasiirku sheegay horto dhowr iyo labaatanka boortal ee adduuna kala duwan mid walba waxbaan ka qaadnay si waxaynu u noqdo waxa ugu fiican oo u noqdo waxa weeye adduunka daymanka waa la kala qaata waxba taxaaran maaha amba wax mamnuuca maaha wixii aqoonaya wixii wanaagaba in la kala qaato best practice marka top managementka waa madaxda markaa sare ee garanaysa institutionka in la helo oo bulshada loo wadaago ila bulshadii bay la wadaagana caalamka bay la wadaagana dowladda dhexdeeda laftigeeda ayaa dee u baahan waa laga yaabaa inayna dowladda laftigeedu marka wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada hadaifa waxaa laga yaabaa in iyaga laftigeedaba marka qofkii cusub ee kusoo biira markiiba uu ogaan karo institutionka top managementkiisa tobaanaaynta badan wasiirka wasiir guxigeenka iyo agaasimaha guud mid walba waxaanu doonaynaa brograafigiisoo kooban oo aada u kooban iyo sawir markaa sawiradii dhalinyarada lahay sawir yar oo markaa deenta xilku hay-adaba ama markaa xilka loo magacaabeen sidee markaa ahayna khaladaad halkaa u iman recent photos macnaha waxay foortadee markaasa inahaas aynu u baahan nahay iyo dee magacyadooda iyo teetalada markaa ay kala wato waxyaabaha kale loo baahanayo waxaa ka mid ah wasaarad walba iyo hay-ad walba priority bay leedahay national priority baa jira marka wasaaradda caafimaadka maxaa priority waa wasaaradda waxbarashada maxaa priority waa wasaaradda gaadiidka maxaa priority waa marka wixii priority ana sarkarka markaa ay qaadusan tahay wasaaradda ama hay-addaas waxa weeye isagana loo baahan yahay servicesskaynu qabno electronical bay kuguuranaa marka servicesska guud adeegyada guud ee bulshada wasaaradda ama hay-addaas u qabato iyadana waa loo baahan yahay ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha somalilan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa hawshan hadday gasho waxay noqonaysaa mid fududaysa isfahamka wadashaqaynta iyo wadaxiriirka waana idinkaga bahanqabaynaa anagu hadlaya marka agaasimayaasha guud waxaan halkan idinka cadaynayaa jeclahay inay agaasimayaasha guud iyo agaasimayaashu inay ila qaataan xariir koosaar telefishinka star hargeysa.